jimco wanaagsan saaxiibada ku xiran barteena YouTube ee Galka Media iyo sidoo kale barteena Facebook ee Galka Media waxaan warbixinteena Galka Media diiradda maanta ku saari doonaa Mareykanka, qaramada midoobay iyo Britain oo farmaajo ku cadaadinayo inuu iscasilo. maxaad kala socotaa in saacadaha soo socda uu iscasili doono madaxweyne farmaajo dagaalka siyaasadeed ee muddooyinkan socday? maxaad ka ogtahay in uu Rooble ku guuleystay dalabkan ka yimid dowladaha caalamka? maxay ka dambeysay? xogihii ugu dambeeyay ayaynu warbixinta halkan idinkugu soo gudbin doonaa maanta, balse marka hore saaxiibada ku xiran barteena YouTube ee Galka Media, marka hore rukumo barteena YouTube, sidoo kale like saar muuqaalka, barteena Facebookna like iyo follow dheh. waa tahay haddii aan ku hormaro ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Galka Media u xaqiijiyay in Mareykanka, qaramada midoobay iyo Britain ay madaxweyne farmaajo ku cadaadinayo inay iscasilo, waxaana xoguhu ay sheegayaan in saacadaha soo socda laga yaabo in farmaajo dalabkaasi xasaasiga ahi uu qaato sida aan xogta ku helayno. xogo kale oo aynu helayno ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in kusimo madaxweyne xilligan Soomaaliya uu ka noqon doono gudoomiyaha golaha shacabka, waana tan keentay xilligan in fariinta dhinacyada dowladaha caalamka kuwooda ugu quwadda weyn ay xilligan farmaajo ku cadaadiyaan inuu markaa iscasilo, taas oo xilligan la doonayo sidii dalka ugu gudbi lahaa qalalaasaha maalmahan dambe ka dhexeeya ra'iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale madaxweyne farmaajo. xogaha ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in kulan ay yeesheen dhinacyada Rooble iyo waliba gudoomiye Mursal intiisa badan looga hadlay arrimaha xilligan loo baahan yahay in la sii dardargeliyo, gaar ahaan gudoomiye Mursal inuu hoggaanka u qabto dalka, taas oo loo baahan yahay in dhinacyada wakiilada beesha caalamka xilligan ay si toos ah u qaadi doonaan tallaabooyin lagu soo celinayo arrimaha doorashooyinka oo muddooyinkan dambe mugdi sii galayay. ra'iisul wasaare Rooble ayaa fariintii ugu dambeysay dhinacyada wakiilada beesha caalamka ay la wadaageen ay ahayd in markaa farmaajo xilligan uu ka fikirayo sidii uu u qaadan lahaa tallaabada dhinacyada uga imaanaysa wakiilada beesha caalamka. sidoo kale golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa dhankooda waxa ay maanta yeelanayaan kulan degdeg ah oo looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka muddooyinkan dambe ragaadiyey arrimaha doorashooyinka ee dalka. farmaajo oo maalmihii dambe qaadaya tallaabooyin guuldarro siyaasadeed isagoo u ah ayaa xilligan waxaa markaa bannaanka timid in qorshayaashiisii guud ahaan ee arrimaha doorashooyinka ay haatan soo gabagaboobeen, maadaama xilligan lagu cadaadinayo inuu iscasilo. xogo kale oo aynu helayno ayaa sidoo kale waxa ay tibaaxayaan in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xilligan uu farmaajo kaga adkaaday dagaal siyaasadeedkii muddooyinkan dambe ka socday xafiisyada farmaajo iyo Rooble. waxaa sidoo kale xilligan la isla dhexmarayaa in Mursal xilligan uu isbedelay oo muddooyinkan dambe farmaajeesna. farmaajo ayaa maalmihii dambe waxa uu markaa sameynayay ismiidaamin siyaasadeed oo ay ugu dambeysay tii uu ku sheegay in uu shaqada ka joojiyay ra'iisul wasaare Rooble, sidoo kale dhammaan la hakiyay awoodaha ra'iisul wasaaraha. inta badan ra'iisul wasaare Rooble oo ka cararayay in uu dalka markaa galo xaalad qalalaase, arrimaha doorashooyinkana xilligan saameyn ku yeesho, ayaa waxaa la soo warinayaa in guud ahaanba xilligan uu xaaladda ay u muuqato mid uu ku qaboojinayo wakiilada beesha caalamka tallaabooyinka ay xilligan farmaajo ka qaadi doonaan. waxaana xogtu sidoo kale ay tilmaamaysaa in dalal dhowr ah ay diyaariyeen liis cunaqabateen markaa lagu saarayo madaxweyne farmaajo, taas oo xilligan aanu u suuragelin karin sida ay xoguhu sheegayaan inuusan ka bixin dalka. arrimaha lagu eedeeyena ay suurtagal tahay in maxkamad lagu soo taago. farmaajo ayaa xilligan waxaa markaa ay uga dhigan tahay tani mid markaas soo afjarayso mustaqbalkiisa siyaasadeed, waxaana Rooble xilligan uu muuqdaa mid guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ay ku garab taagan yihiin dagaalka adag ee uu kula jiro farmaajo iyo weliba kooxdiisa. haddaba haddii aynu dib u noqonno khilaafka Rooble iyo weliba farmaajo, halkee ayuu ka soo bilowday? sida ay xoguhu tilmaamayaan, farmaajo oo si weyn xilligan uga biyadiisan qorshaha kiiska ikraan tahliil ee cadaaladda loogu raadinayo
ayaa waxa uu markaa qaaday tallaabooyin dhowr ah oo u muuqato in kiiskan isaga uu markaa uu soo gelayo haddii si dhab ah loo galo. xogta ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa in guud ahaanba xilligan Farmaajo uu wajahayo cadaadis dhinacyadaasi uga imaanayo, taas oo la rumaysan yahay in xitaa aysan suurtagal ahayn in uu markaa la soo warinayo xaaladiisa caafimaad mid markaa khatar gelin karta sida ay dhinacyadu tilmaamayaan. Villa Soomaaliya oo qorshahan markaa ka warheshay ee ah in markaa Farmaajo iscasilayo ayaa xilligan guud ahaanba dadka isaga ka agdhow waxa ay muujinayaan walaac aad u weyn oo ku saabsan xaaladda uu wajahayo Farmaajo oo inta badan markaa lagu xusuusto in xilligan aysan kow u ahayn oo uu soo maray xilligii dowladdii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilkana xoog markaa looga casilay, ayaa xilligan waxa la soo warinayaa intani ay u tahay guuldarradiisii ugu dambeysay iyo sidoo kale mid soo afjari karta khilaafkii muddooyinkan dambe taagnaa oo ku saabsan qaabka markaa hay-adaha dowladda xilligan ay u kala mudan yihiin dhanka awoodaha, waana tan keentay in xilligan mustaqbalkiisa siyaasadeed uu ku sameeyo ismiidaamin siyaasadeed. haddaba inta badan dhinacyada siyaasiyiinta marka aynu dul istaag ku samayno waxay ahaayeen kuwo si la yaab iyo weliba fajac uga warceliyey dhinaca hadalka Farmaajo. sidoo kale Rooble qoraalkiisa guud ahaan waxay ahaayeen kuwo markaa ku dhisan sharciyad sida ay dhinacyada siyaasiyiinta gaar ahaan dadka sharci yaqaanada ay ku sifeeyeen. waxaa sidoo kale xilligan laga wardhowrayaa dhinacyada wakiilada beesha caalamka go'aanka golaha ammaanka ee qaramada midoobay iyo weliba waxa ay markaa ka soo saari doonaan. haddaba marka aynu fiirino qaybta dambe ee xogahana soo gaarayo, haddii ay dhacdo in Farmaajo uu arrinkan ku dhaqaaqin oo ah cadaadiska dowladahan ay ku cadaadinayaan inuu iscasilo, maxaa dhici kara? sida ay xoguhu tilmaamayaan, waxaa markaasi dadka Soomaaliyeed lagu wargelin doonaa in Farmaajo guud ahaanba markaa aanu u tartami doonin tartanka doorashada. sidoo kale waxa ay markaa dhinacyada wakiilada beesha caalamka ay diyaarin doonaan gal dacwadeed sida ay xoguhu tilmaamayaan, taas oo mar kale Farmaajo ku noqonayso fashil siyaasadeed, maadaama qorshahan uu yahay qorsho si hoose loogu dusinayo oo aan markaa la ogolayn in loo soo bandhigo warbaahinta iyo weliba dadweynaha, taas oo dhinacyada wakiilada beesha caalamka ay u arkeen mid Farmaajo markaa ku fashalin karta dhinacyada siyaasadeed iyo weliba dhanka shacbiyadda. haddaba daawade, sidee u aragtaa in madaxweyne Farmaajo xilka toos uu isugu casilo? sidoo kale ma laga yaabaa in dagaalkii socday ee dhanka siyaasadeed muddooyinkan dambe Rooble lagu eedeynayay inay soo afjarto? fikirkaaga waa inoo muhiim. qaybta hoose ee kommentiga nagula wadaag, warbixintanna u sii sheergalay saaxiibadaada kale. mar kale waxaan idinka codsanaynaa inaad rukumataan barteenna YouTube ee Galka Media.